haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calaamada media fadlan haddii aan ugu cusubtahay subscribe saarka meelka furo daawararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare khayre iyo kooxdiisa dhuusamare ku diyaarinaya inay khaarijiyaan siyaasiyiinta kasoo horjeeda dhammaantood ismarkaasina shirqool halis ah u diyaarinayo dadka siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii iyo dadkii mucaaradka ah ee kasoo horjeeda islamarkaasina u sharaxnaa xilka madaxtinimada ee kasoo horjeesta doorashada dowladda federaalk soomaaliya ee ka wada garabka dhuusamareeb ayaa iminka qalqal ku jira. Si kastaba haatee, hadalkani ayaa si sira waxaa usoo sheegay siyaasiga caanka cabdiraxmaan cabdishakuur. Siyaasiga cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka digay in waxa uu ku sheegay shirqool lala damacsan yahay musharaxiinta mucaaradka ee madaxweynaha galmudug u tartamaya islamarkaasina kasoo horjeeda dowladda federaalk soomaaliya. cabdiraxmaan cabdishakuur warsame, hogaamiyaha xisbiga wadajir ee taageerada badan leh, ayaa qoraal uu soo dhigay facebooka badhtiisa rasmiga ah sheegay in rag loo haysto dembiyo ay dhuusamareeb geeyeen fariimo la sheegay in ay madaxda dowladda federaalk soomaaliya ay ka sidaan. Fariintaasi ayuu sheegay inay yihiin in la weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan ee hoggaanka dowladda federaalk soomaaliya. Sida uu hadalka u dhigay, ma jirto cid xaqiijin karta wararka cabdiraxmaan cabdishakuur, hase ahaatee haddii uu mar uu bartiisa facebooka soo dhigay, dad ayaa inta badan waxay leeyihiin warkaasi warbaa ka jiro, maxaa yeelay dowladda ra-iisul wasaare khayre iyo farmaajo waxaa hubaal ah inay khaarijin iyo dilal qorshaysan ay ka bilaabi doonaan dhuusamareeb. cabdiraxmaan cabdishakuur ma magacaabin oo yidhi shakhsiyaadka fariintani ka sida madaxda dowladda ee eedeeyay. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu la jeedaa rag loo soo dhiibay inay dilaan ama saraakiisha ammaanka ee dowladda federaalk soomaaliya dhuusamareeb ku sugan in loo adeegsado dil. Haddaba qoraalkiisi waxaa ka mid ahaa, waxaa xog ku helay, ayuu yidhi, in rag loo haysto dembiyo dagaal ay magaalada dhuusamareeb geeyeen fariimo la sheegay in ay madaxda dowladda ka sidaan, oo ah in la weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan hoggaanka dowladda federaalk soomaaliya, islamarkaasina gebi ahaan la xasuuqo. waxaa ugu baaqay saraakiisha ciidanka in ay dibadjoog ka ahaadaan loolanka siyaasadeed ee galmudug ka taagan, kuna ekaadaan, ayuu yiri, sugudda amniga iyo la dagaalanka ururka argagixisadan, kuna cabir qaataan, ayuu yiri, kuwa horay dembiyada la geliyey oo waysan, ayuu yiri, meel ay maanta ciirsadaan raadiyana. Wuxuu yiri, raadinaynayna saraakiil sidooda oo kale dembiyada kuwa heshadaan, ayuu yiri. Si kastaba ha ahaatee, ujeedada usoo dhigay ayaa waxa ay tahay siyaasiyiinta ku sugan dhuusamareeb ee kasoo horjeeda dowladda federaalk soomaaliya inay fiiro gaar u lahaadaan saraakiisha amniga loo soo adeegsan karo, islamarkaasina si dil qorshaysan loo sameyn karo. arrintani ayaa walwal ku abuurtay siyaasiyiinta kasoo horjeeda iminkana. Waxaa macquul ah in saacadahan aan iminka ku jirno ay hadal soo jeediyaan dadka mucaaradka, islamarkaasina xisbiyada kasoo kala jeeda dhuusamareeb joogo ee kasoo horjeeda dowladda federaalk soomaaliya inay war saxaafadeed soo saaraan. Wixii kusoo kordhay dib kala soco. Dhinaca kale, maxaa ka jira in safaaradda Soomaalida ee Ankara ee celinayso dhaawacyadii X control agooya ee bishii December dadkii ku dhaawacmay ayagoona bugsoonin inay soo celiyaan. safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga ayaa lagu eedeeyey inay Soomaali dib ugu soo celinayso qaar ka mid ah dhaawacyadii qaraxii X control ee dalkaasi la geeyey iyagoo aan bogsanin. Hooyo Soomaaliyeed oo laba gabdhood oo ay dhashay, mid ku dhimatay qaraxii 28-kii bishii hore ee December ka dhacay X control agooya, midna ku dhaawacantay, ayaa sheegtay inay cabasho ka tahay safaaradda Soomaalida ee magaalada Ankara. Shariifo Maxamuud Roble oo hooyada dhashay Aamina Maxamuud Axmed oo ka mid aheyd ardayda jaamacadda Banaadir, kuna dhaawacantay qaraxaasi, iyo Faadumo Maxamuud Axmed oo qaraxaasi ku geeriyootay, ayaa sheegtay in safaaradda Soomaalida ee dalka Turkiga ay culays ku saarayso in dalka dib loogu soo celiyo gabadheedii oo xaaladeedii caafimaad aan soo hagaagin, islamarkaasina aad u xanuunsanayso. hooyadan oo gabadheedii ugu dhaawacantay qaraxaasi iyo gabar kale oo la dhigatay jaamacadda u qaaday dalka Turkiga ayaa sheegtay in safaaradda ay ku soo wargelisay in caawa laga celin doono dalkaasi, iyadoo gabadhii aysan bogsan oo weli ay qabaan dhaawacyo daran, islamarkaasina ay leedahay weli gabadhaani ma oy bogsanin, islamarkaasina oo safar ma gali karto. Waxay sheegtay hooyadani in gabadheeda ay weli qabto dhaawacyo halis ah, safarna aysan hadda u geli karin dalkii, sidaa markii ay u sheegtay safaaradda lagu gacan sayray loo sheegay
in la soo jaray tigidkii ay ku bilaabeen isla markaasina ay is diyaarisay gabi ahaanba dalkii Soomaaliya lagu celiyo safiirka Soomaaliya ee dalka Turkiga Jamaal Cabdullaahi Caydiid oo wax laga weydiiyay eedeymaha ayaa sheegay in safaaradda aysan door ku lahayn keenida iyo celinta dadka dhaawacyada qaba isla markaana go'aan lagu celinayo dhaawacyadaasi ay qaar u tahay wuxuu yiri ee gaar u soo baxday ama ay ka soo baxday wasaaradda caafimaadka ee dalka Turkiga iyo dhakhaatiirta gacanta ku haya isbitaalka ay ku jiraan. Si kastaba ha ahaatee, hooyadan muuqaalkeeda oo baraha bulshada la wareejinayo iyadoo ka cabanaysa dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan safaaradda halkaasi ayaa iminka waxay ku noqonaysaa caqabado. Maxaa loo qaaday haddii aan si fiican loo soo daaweyninin oo halkaasi loo geeyey? Ma gabadhiyo weli xanuunsan oo weli sariir saaran oo oksijiinka ku xiran yahay, miya dalka dib loogu soo celinayaa? Arrintani haddii safaaradda ay ku dhaqaaqdo, waxaa hubaal ah halkaasi inay kala kulmi doonaan cawaaqib xumo. Dhinaca kale, madaxweyne Dani oo la kulmay safiiro caan ah isla markaasina ku sugan dalka Kenya, madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xalay kulan casho ah kula qaatay magaalada Nairobi safiirka dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya Ambassador Alberto. Kulankan waxaa ka qayb galay wasiirka degadda iyo gaadiidka badda ee Puntland Maxamed Cabdi Cismaan Majino, General Bashiir Cabdi Maxamed Ameerika oo ka mid ah la taliyaasha dhinaca amniga ee madaxweyne Cabdullaahi Dani, Saciid Cabdullaahi Dani iyo saraakiil ka tirsan safaaradda Talyaaniga. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto ayaa ka wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya sida dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Waxaa kale oo laga wada hadlay taageerada dowladda Talyaaniga ee Puntland iyo mashaariicda horumarineed islamarkaasi siinayso. Sidoo kale madaxweyne Saciid Dani ayaa kulan kale la qaatay magaalada Nairobi ku-xigeenka danjiraha dalka Jarmalka ee Soomaaliya mudane Marcus Balomurs, waxaana kulanka looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya iyo mashaariicda ay dowladda Jarmalka ka wado maamulka Puntland islamarkaasina horumarinta waaweyn ay ka wado. Si kastaba ha ahaatee, madaxweyne Dani ayaa halkaasi waxaa u joogaa sidii uu halkaas ula kulmi lahaa safiirada caalamka ee dalka Soomaaliya u qaabilsan islamarkaasina asigoo shalay la kulmay siyaasiyiin caan ah oo ay ka mid yihiin Cabdiweli Cabdishakuur iyo Cabdirashiid Cali Shirmaarke. Dhinaca kale, saddex wiil oo isku qoys ah oo dhacdo xanuun badan ugu dhintay gobolka Qorrexey ee ismaamulka Soomaalida. Saddex wiil oo isku qoys ah oo kasoo jeeda ayaa shalay gala ku dhintay baraag ay ku dhaceen sida la sheegay iyo biyo ku jireen islamarkaasina halkaasi ay ku harqadeen. Wiilashan oo dhammaantood ahaa ilmo aan qaangaarin ayaa ka dhashay qoys reer guura ah oo ku nool deegaan lagu magacaabo Laascaanood oo hoostaga degmada Shilaabo ee gobolka Qorrexey ee dowlad deegaanka Soomaalida. Saddexda wiil ee ku dhintay barkadda ayaa waalidkooda waxay raacsadeen ubad ama nikro geel laga reebay ama geel laga reebay ilmahan oo ciddu lahayd. Si kastaba ha ahaatee, nirgo geela ah ayaa ilmahan la raacsaday islamarkaasina geela laga reebay, waxayna tageen baraagtaasi. Islamarkaasina baraagtaasi ayay ku wada dhaceen halkaas ay ku dhinteen. Wiilasha dhintay ayaa kala ahaa labo isla dhalatay iyo mid adeer u ahaayeen labada isla dhalatay, waxaana lagu kala magacaabi jiray Hongor Iraad Cabdi Diini oo 7 jir ahaa, labo Jaamac Iraad Cabdi Diini oo 6 jir ahaa, iyo Saadakh Dhuxul Cali Cabdi Diini oo asna 4 jir ahaa. Allah uu naxariisto ilmahaasi ayaa leynahay. Dad biyo u doontay baraagta ay ku dhaceen ilmahani ayaa soo saaray meydkooda. Saddexdaasi wiil ee isku reerka ahaa isla markaana isla socday, inkastoo aan weli la faahfaahin laga helin sababta keentay inay saddexdaasi carruur ku dhintaan. Si kastaba ha ahaatee, baraagtaasi ayaa la rumaysan yahay inay aad u weyneed, islamarkaasina baraagta ay geela biyaha ka cabaan ahayd, waxayna isku dayeen inay halkaasi ku qubaystaan ama ay dhexgalaan, laakiin baraagtii ayaa lixday. Marka naga daawanaysaan waa Calan Sida Media, fadlan nala joog oo subscribe saar oo daa wararkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, haddii aanu qodobka ugu dambeeya aan eego, Soomaaliya iyo Marawka oo heshiis cusub kala saxiixday. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka iyo biyaha dowladda federaalka Soomaaliya Marwa Fawsiye Maxamed Sheikh iyo wakti oo hogaaminaysa oo safar shaqo ku jooga dalka Marooko ayaa la kulmay dhiggeeda wasiirka wasaaradda biyaha ee boqortooyada Marooko Cabdelkadir Ameera. Labada dhinac ayaa waxa ay ka wada hadleen iskaashiga laba geesood ah oo ay yeesheen maamulka iyo maaraynta khayraadka biyaha ee labada dowladood. Waxay labada wasiir isku heshiiyeen in la dhiso guddi farsamo oo ka arinsanaya sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa xirfadaha aqoonta la xiriira horumarinta biyaha iyo xifdinta aagaga dhowrsoon iyo joogteynta biyaha looga caawin lahaa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa labada wasiir ay ka wada hadleen sidii Soomaaliya loogu taageeri lahaa
qalabaynta fududeeya maaraynta biyaha sida yaraynta fatahaadaha iyo ka faa'iidaysiga biyaha roobabka ayaa la yiri. Kadib waxay wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka ka biyaha boqortooyada booqatay meelaha lagu hirgeliyo mashaariicda horumarinaha biyaha sida biyo xireenka waaweyn ee loo isticmaalo ujeedooyin badan sida ka dhalinta quwadda korontada, waraabka, beeraha iyo biyogelinta magaalooyinka ayaa la yiri. Si kastaba ha ahaatee, wasiiradayna ayaa halkaasi waxay kasoo faa'iidaysaa khibrad aad u wanaagsan, waxaanu macquul in halkaasi ay taageero weyn ka hesho. Halkaan iga daawanaysa macalin sida media, fadlan nala joog. Haddaad doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurta waaweynay tan gadaal ka gali. Jid la xiraayo ma jiraayo. Wallaahi, suma wallaahi, wallaahi, suma wallaahi.